waxaan leeyahay salaam calaykum mudane madaxweyne ku-xigeen iyadoo ay maanta tahay sanad guuradii 23-aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska jamhuuriyadda somaliland tan iyo intii ay dib uga soo noqonay madax bannaanida jamhuuriyadda somaliland waxaan warbixin kaaga hadli doona waxaan warbixin ka hadli doonaa wixii noo yihiin sanadkan dhacay tirada guud ee dembiyada dhacay iyo isbabardhiga dembiyada sanadkan iyo sanadkii hore qodobka labaad tirada dilalka dalka ka dhacay sanadkan iyo iyadoo aynu isbabardhigayno dilalkii sanadkii hore inta u dhexaysa tirada falalka kursiyada afar tirada shilalka gaadiidka iyo inta qof ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ee ay geysteen shan tirada iskahorimaadyada iyo inta qof ee ku dhimatay mudaharaadada ay ciidanka bilisku qabteen mudaharaadada ay ciidanka bilisku qabteen waxaa inoo fahfaahin doonaa qodobka koowaad tirada dembiyada dalka ka dhacay sanadkan 2016 waxaa dembi ka dhacay 18,509 inta beenoodi waxay noqotay madaxweyne ku-xigeen 3,325 inta heshiis laga gaaray 6,880 inta baaristeedu socoto hadda 1,780 inta maxakamad gashay 6,596 inta la xukumay waa 2,347 inta gansugaa waa 4,222 kiis haddii aynu isbabardhigno sanadkan iyo sanadkii hore sanadkii 2015 waxay ahayd 18,887 halka ay sanadkan ka tahay 18,509 waxaana sanadkan kowday 2% taasoo ay sabab u tahay kororka bulshada iyo kooxaha dhallinyarada ee ciidanka booliisku tallaabooyin adag ka qaadaan qodobka labaad tirada dilalka sanadkan 2016 mudane madaxweyne ku-xigeen tirada dilalka sanadkan dhacay waa 1,700 inta qof ee dhimatay waa 1,700 inta gacanku dhiigada qabtay waa 56 inta gacanku dhiigada laadinayaa waa 6 taas oo ay hoos u dhacday 900 qodobka saddexaad tirada kufsiyada ee dalka ka dhacay sanadka 2016 mudane madaxweyne ku-xigeen sanadkan waxaa ka dhacay kufsigu 420 inta eedaysane la eega gasho fardimiyadkaas waa 420 inta eedaysane la qabtay waa 405 inta eedaysane baxsatay waa 19 haddii aynu si dhaac dhigno 2 sanadood ee 2015 iyo 2016 waxaay ahayd 19 184 sanadkana waa 420 intaas 820 bay hoos u dhacday dalaya shilalka gaadiidka ee dalka dhacay sanadka 2016 waxaa dhacay 2,518 shil baa ka dhacay inta dhimasho noqoto waxay noqotay 456 dhaawac 2,304 khasaare gaadiid 1,694 khasaaraha xoolaha 503 khasaaraha dhisme waa 980 sababta shilalka gaadiidka oo soo kordha xirfad la-aanta udayayaasha oo badan iyo socodka xawaaraha ee aada u dheer qodobka shanaad tirada caruurta la tumay sanadkan waxay ahayd 5 inta dhimatay waa 1 inta nooli waa 4 waxaanay ka dhaceen gobollada intubayihiin mawdajeex iyo saaxib tirada isfahamimaadyada
kubaysan ee dalka ka dhacay sanadkan waxa ay ahayd 2011-ka waxaa ka dhacay 10 saxiibad tiro dhimasho oo 4,600 tiro dhaawac oo 5,700 waxa ay u badan gobollada Soul iyo Israel boo hortaal muqaadaraad kama qabtay sanadkan wuxuu ugu xigeen khamiga oo qabanay wuxuu noqday 4,800 litir oo khamiga xashiishadu waxay noqotay 700 kilogram iyo 5,777 laad tirada dheereysanayaasha aan ku qabanay waa 6,600 gaadiidka aan ku qabna waa 9 minooyinka dhammaan waxaa laga gocay geliyey gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana lasoo la qeexiyey 2,388 xabo oo meel ah waxaa tahriibayaasha itoobiya kadib loogu celiyey noocyada dembiyada dalkeenna ka dhaca waxaa ugu badan noocyada kale ah dembiga dadka ka dhanka ah sida dhaawacyada farasaarka safeynka kufsiga iyo wixii la mida waxaana ugu badan hadiya jeeraaro xalayaa dhaawaca dembiyada hantida ka dhanka ah sida burcadnimada tuugada baabulkhiyaamada fuujiga dhulboofka iyo wixii la mida tahriibayaasha sanadkiiba dalaylaado jumlaqabo ku-xigeen waxaanu dib u celinay 2,388 tahriibi waxaa loo oo ay yihiin 5,777 Soomaaliland ay ku jiraan ayaanu sanadka kabanay fudbadsameedkii sanadkan warbixintii intaasay noogu dhantay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu